abaarashanti galabnimo waa xilliga saacadda geeska afrika waxa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada jigjiga garaad wilwala international airport soo dhaweyn aan loo kala harin soo dhaweyntan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bannoocyada bulshada sida culimada diinka odayaal dhaqameedka hooyooyinka dhalinyarada ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay brofesorka caanka ah brofesor faysal roble oo ka soo kicitimay carriga maraykanka brofesorka oo garoonkan soo dhaweyntiisa aan loogu kala harin ayaa waxaa qayb ka ahaa soo dhaweyntaas jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa uu hogaaminayay afhayeenka jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano jawxo halgame cabdiqaadir sheekh xasan hilmimoge oo ku magacdhir cadan kadib goobta nasashada oo ku dhex taala garoonka diyaaradaha ee magaalada jigjiga ayuu brofesorku khudbad qiimo gal ah ka soo jeediyey isaga oo tilmaamay dowladnimada iyo midnimada ka jirta deegaanka soomaalida maanta inay tahay mid laysku halayn karo waxaan raacsiinayaa intaa inaan mahad dheeraada iyona u tabiyo wasiirada oday dhaqameedyada musheekhda walaalahayga hablaha ballaadhan tirada badan ee meesha lagu soo dhaweeyey iyo gaar ahaan bulshada d d s ama soomaali galbeed ama ogaadeenayda sida loo yaqaano dadka qaarkood waxyaabaha aynu ka tashan doono magaca raasamaaliga aynu insha allah beri dambe qaadan doono aniga maanta farxad gaara ii tahay inaan meeshan joogo sababtoo ah waxaan arkaa waxa la yidhaahdo wanaagga ay dowladnimadu leedahay runtii dhowr jeer waan imid gobolka laakiin maanta wacdaraha aan arkay iyo wanaagga aan arkay waxa aan arkaa in ay dowladu soo dhaweysay laakiin intii hore meel aanay dowladeennu xoog lahayn ama aanay istiqlaalka ay leedahay aanay ku isticmaalayn baan iman jiray maxamed xaaj ibraahim xigaal allahu naxariistee baa tayaarada ay u soo dirtay dowladda jabuuti maamuustii la siiyey markuu arkay ayuu saaxiibadii eegay markaasyii dowladnimadiina wanaagsan tahay arka bimacni cadadkan iyo sharaftan maantaan arkay anigoo meelo badan adduunka ka maray weliba daraasado badan jeediyey sidan iyo si u dirtoona weli maan arag soo dhaweyntan marka waxay tusaysaa in dowladu inoo yagleelan tahay laakiin anigu waxaan rabaa inaan noqdo danaysa halkeen faysal cabdiroble ama aqoonyahan faysal cabdiroble sayna ogsoonahay ama la wada qirayo faysal ma aha nin beeleed ama nin qabiil waxaa loo qirayaa faysal inuu yahay nin qaran soo dhaweyntaan ku soo dhaweynayna af beeleed maaha waa af qaran weeye af soomaaliyeed baan ku soo dhaweynayaa faysal walaal ku soo dhawo magaca ummadda soomaaliyeed ku soo dhawo magaca ummadda soomaaliyeed ku soo dhawo waddankaagii baad timid waddan iyo dadkaagii baad u timid waxaan rajaynaynaa intaad joogto inaad wax badan arki doonto deegaan badan booqan doonto waddankanoo haysay muxuu ahaa yacni macluumaadkeedan waxba kaa maqnayn haddana waxaa la yidhi waxay ishu aragto waxay dhegtu aragto waxay sheegtaa ka muhiimsan marka waxa weye waddankaagii baad timid maxamed furan ku soo dhawo waa jigjiga timitaa timid odin badan ku riyootay maantuna waa joogtaa waxa weeye alxamdulilah ilaahayna waa nagu mahadnaqaynaa marka wixii dambena waynu wada joognaa soo dhawowda afhayeenka jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya halgame cabdiqaadir sheekh xasan hilmooge oo isna dhankiisa soo dhaweynta ka mid ahaa qayb ka mid ahaa ayaa khudbad taariikhi halka ka soo jeediyey diintii iyo salaadiintii iyo garaadadii ugu horreeya ay sheegeen faysal roble aqoonyahan heer gobol ah geeska afrika ama aqoonyahan soomaaliya gobonimadoon soomaaliya mufakir soomaaliya filosof soomaaliya wadani soomaaliya oo hadda anagu jawxannahay aanu meelo badan ka midaysanna xorriyad jacaylka iskagamid baannahay hadalka fiiqanna iskagamid baannahay runtana iskagamid baannahay aada iyo aad baan ugu faraxsanahay isagaa ree jigjiga horta inaga soo horreeyaad igu soo dhaweyn laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay jigjiga ku soo dhaweyn aad baan ugu faraxsanahay jigjiga maanta waxay dareemaysaa inuu qalin iyo buug iyo fikrad iyo aqoon ku soo korodhay aad baan dowladdan ugu mahadnaqaynaa inay sidaa noola soo dhaweysay oo u soo dhaweysay oo sidaan inoogu diyaarisay haddee nin jigjiga maanta sawiradaada ku wada dhegan marka dadka yar iyo weyn way la socdaan
inta waad naga nasiib badan tahay anagu markay ku dhacday baan nimid aad baan ku soo dhaweynaa wixii caqabad ee kalena waan kula qabanaynaa waxaan hubaa un dareenka da'da yar iyo da'da dhexe iyo duqeyda dowladda iyo jabhadda iyo shacabkuba inay si aada u diirad kuu soo dhaweynaya aad baan ugu faraxsanahay inaad jigjiya qalankaaga iyo fikraddaada la timid aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya isku soo wadduwa soo dhaweyntan oon ahayd mid aan loo kala harin ayaa brofesoorka loo soo gudbiyey gudaha magaalada jigjiga iyo hoteelkii uu ka degi lahaa dhammaanba magaalada jigjiga oo shucuubteedu maanta aada u duwaran ayaa meel walba istaagta waxaa ka muuqday bararka sawirka uu ku dhegan yahay brofesoor faysal rooble taas oo muujinaysa jacaylka ummadda soomaaliyeed ay u hayaan aqoon-yahmiintooda khaasatan kuwa raadka ku leh taariikhda halganka iyo midnimada ummadda soomaaliyeed shaafi duulane ilays t v magaalada jigjiga